بسم الله الحمد لله سيده اهل ليبا انا احسن جامع الصلاه محمود دغديره اما سياسي جامع الصلاه محمود دغديره وحويان وارين صح سيده امارته اخري غدي مغعيدوده اما لخده قضب او ما ركتي كرك حسنا واخري هي مغعيدة وأخريبة وحين وحصحة سدا أكتين با صدح يطلون كي بيشا شير أيال لو لغبتي أي سوي ما دين وقول كبدن بيشا عيسى محمود شير كاسو أي جوغين اسم هذا إسلام عيسى إسلام محمد إسلام موسى يا سلطان سعيد محمد كراسي شير كاس أو تابني أرمى بدن أو قيب أي تهي arrimaha Soomaaliya arrimaha dawladda Puntland arrimaha sida beelaha walaalaha ah ee ay ku timaado inay isku dhacaan sidii dib heshiisiin loo sameyn lahaa sidii deegaanka wax looga qaban lahaa sidii magaalada madaxda iyo gobolada kale ee fogfog iyo gobolada laamiga aba loo horumarin lahaa sidii maareeytay la soo qaaday sida degmada Eyl oo kale oo jidkado ay wax ka dhimanayeen sidii maareeyti loo dhameystiri lahaa oo isku tashiga ay ku maareeytay dawladdu ay balay sameysay oo ku baaqday ay beeshuna raad raacaysay oo maareeytay halkaas ismadu ay ka calaamiyeen in maareeytay isla mar ahaantaasna degmada Godob iyadana la hormariyo jidkadan laga shaqeeyo iyadoo la isku tashanayo ismadu waxay calaamiyeen in la soo dooro guddigii beesha ciise maxamuud oo 4 sano ama 6 sanaba mardib habeen lagu sameen jiray iyadoo priority-ga la siinayo ragii shaqeyn jiray ragaas oo runtii odayaashii nabadoonadii siyaasiyiintii waxgaradkii aqoonyahnadii beesha iyo ismaduba ay ku amaaneen shaqada ay u hayeen beesha iyo dhamaan Soomaaliya iyo dawladda Puntland iyo dib u heshiisinta ay ka sameen jireen dadkaas oo ka shaqeeyay magaalada Garoowe ee magaalada madaxda aan ku noolnahay dadka jooga inay isnabad galiyaan gudahooda iyo guud ahaan umada kalaba isla mar ahaantaasna ay wanaag kaga dhex shaqeeyaan annagu taa ku duuleyna ayaan 23ka bisha 19aad ee 2014 oo maanta ahayd shir aan isugu nimid odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxaan ku soo saarnay 24ka xubnood ee jaamac Salaad Maxamuud halkan oo macyadooda ka akhriyay runtii waxay ahaayeen ragii hore u shaqeynayay oo priority-ga ismadu ka ballameen la siiyo waxyaabaha lagu kordhiyay waxay ahaayeen dad ama maareeytay wadanka ka tagay ama shaqadii maareeytay uga gaabiyay si maareeytay gow ama uu ku yimi ama maareeytay waxa weeye cududaar sameeyay oo kale ragaas ayaa maareeytay waxa lagu sameeyay in xubno kale oo muhiim oo firfircoon oo loo arkay in maareeytay wax qabadkooda ama habka ay u shaqeynayeen yahay hab maareeyta la jaanqaadi kara horumarka la doonayo in wadanka laga sameeyo ama hab maamul ahaato ama hab beeleed ahaato sidaas ayay ahayd wad arkayseen way saxiixeen ismaduna ragii goobjoog ahaana de goobjoog bay ahaayeen hadda xubnaha meesha ku qoran ragga kalena waxa waaye de maanta waxa weeye tiknoolajiya iska jirto oo waxa waaye taleefan baa jira oo meelaha joogana ayaa lagala xiriiray waxa ay arin la isku waafaqay arintaasna ay soo dhaweeyeen beesha inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta iyo waxa waaye dadka kale oo maareeyay daris wanaag aan ku wada noolnahay qodobkaas oo muhiim noo ahaa waxa waaye ay soo dhaweeyeen waxaan markaa bogaadinayaa arintaas oo maareeytay maanta la hawlgeliyay aan uga mahadcelinayo sida loo soo dooray inay u doorteen isadu mudan waxaan hadalkayga ku soo koobayaa waa ay mahadsan yihiin intii ka soo shaqeysay intaa aqbashay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.